usoo dhawaada warka habeenimo macalin sida media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe sare gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo arbaca ee soo galaysa qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo farta ugu yeeray maamul goboleedyada dalka waare lafta gareen iyo qoorqoor islamarkaasina inay yimaadaan magaalada muqdisho kana soo qayb galaan 10-ka bisha shirka ka furmaya halkaasi xili madaxweyne waare oo maanta uu ka degay magaalada baydhabo halkaasina ay ku leeyihiin shir wada tashiya saddexda maamul goboleed ee ka maqan magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ku casumay madaxda dowlad goboleedyada ama dowladda xubnaha ka ah ee federaalk soomaaliya in ay ka soo qayb galaan shir ay u dhan yihiin dowladda federaalk dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir kaas oo looga hadlayo xaalada dalka arrimaha doorashooyinka iyo amniga shirkan oo dhici doona 10-ka bishan aynu ku jirno waxaana lagu dhammaystiri doonaa hannaanka doorashooyinka dalka iyadoo uu saldhig u yahay heshiiskii dowsamareeb 3 oo ay ka soo baxeen qodobo lagu qeexayay hannaanka doorashooyinka ee dalka wajahaya sida uu sheegay agaasinka warfaafinta ee madaxtooyada qaranka filla soomaaliya madaxweynaha puntland iyo jubbaland ayaa haatan ku sugan muqdisho waxaana lagu wadaa inay madaxweynayaasha hirshabeelle galmudugi koonfur galbeed ay iyagana casumaadda soo gaaraan ama ay magaalada muqdisho soo gaaraan si ay uga qayb galaan shirka muhiimka ah inkastoo weli aysan caddaynin mowqifkooda shirka cusub ee lagu baaqay islamarkaasina uu ka dhacayo magaalada muqdisho xilli ay ku sii qulqulayaan magaalada baydhabo halkaasi oo saddexdooda ay ku soo wada tashan doonaan islamarkaasina macquul ay tahay in halkaasi ay kasoo horjeestaan warar qaar ayaa waxaa sheegaya madaxweyne farmaajo in saddexdaasi maamul goboleed lacagyo ugu ballan qaaday inuu gebi ahaanba hakiyay islamarkaasina ay macquul ay tahay inay ayagana xagga kasoo jeestaan iyo baydhabo dhinaca kale madaxweyne waare oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada baydhabo islamarkaasina halkaasi shir wada tashiya uu la leeyahay madaxweyne lafta gareen waxaana la filayaa inuu qoorqoor halkaasi soo gaaro waxaa magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo wafdi xooggan oo hogaaminayo garoonka diyaaradaha magaalada baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha hirshabeelle hogaaminayay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi waxaa sidoo kale la filayaa saacadaha nagu soo aadan in uu soo gaaro magaalada baydhabo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo wafdigiisa uu hogaaminayo halkaasina uu taagaari doono magaalada baydhabo ayaa la filayaa in kulan wada tashi ah ay ku yeeshaan madaxda maamulada koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle galmudug kuwa oo ka arrinsanaya hirgelinta qodobadii kasoo baxay shirka dhuusamareeb 3 iyo shirka muqdisho ee lagu casumay islamarkaasina aan caddayn inay halkaasi aqbalaan iyo inay diidaan si kastaba ha ahaatee siyaasadda soomaaliya maamul goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo oo ilaa iminka isjiidjiidkoodii uu sii dheeraaday dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi oo shaaciyay ujeedka kulankii hawiya u qabtay madaxweyne madoobe iyo saciid dani cali mahdi maxamed oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ayaa shalay ka qayb galay ama kulanka uu soo agaasimay kulan qaqada sharaf ahi oo siyaasiyiinta beelaha hawiye ay u sameeyeen saciid dani iyo axmed madoobe ayaa ka hadlay ujeedka kulankaasi cali mahdi ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid soo dhoweyn oo aan la xiriirin arrimaha siyaasadda islamarkaasina ay mutaysteen madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland waa sida uu hadalka u dhigay wuxuuna ku tilmaamay saciid dani iyo axmed madoobe inay yihiin laba madaxweyne oo qaranka soomaaliyeed meel weyn uga jira xilli ay dhowaan ka hor yimaadeen shirkii dhuusamareeb 3 ujeedka kulanka waa marxabaynsiinta iyo soo dhoweynta madaxda noogu timid puntland iyo jubbaland waa laba madaxweyne oo qaranka meel weyn uga jirta qiimo weynna ku leh ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi wuxuuna intaasi kusii daray way naga mutaysteen in aan soo dhoweyno cid kasta oo dadkeeda wanaag u samaysa sidan oo kale iyo si ka fiican ayaa usoo dhoweyna ayuu yidhi cali mahdi madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo xaaladda cagiran ee dalka xilli uu dhowaan si kulul uga hadlay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka oo horseed u tahay arrimaha doorashooyinka dalka oo ilaa iminka layska daba jiitamayo madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud markaan shirka magaalada muqdisho ka yeelimayno lugaha ayaa ku dhagannahay waa in siyaasiyiinta iyo mucaaradka laga qaybgeliyaa islamarkaasina aan xubin ka noqonnaa shirka magaalada muqdisho ka dhaci doona hase ahaatee shirarkii dhuusamareeb waxa uu yidhi waa waxba maanan ku lahayn laakiin shirka iminka ka socda waa in aan qayb ka noqonnaa ayuu shal yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shaaciyay in ay door ku yeelan doonaan shirka magaalada muqdisho madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo hadal ka jeediyay xafladda qada sharaf ahi oo shalay siyaasiyiinta beelaha hawiye ay u sameeyeen saciid dani iyo axmed madoobe ayaa ka hadlay xaaladda soomaaliya
xasan sheekh maxamuud madaxweynihii soomaaliya ayaa ugu horreyntii sheegay in muqdisho qof walba iska arki karo islamarkaasina ay joogaan magaaladoodii isagoona xusay in isaga xitaa uu aadi doono gobollada kale ee soomaaliya wuxuuna tilmaamay in xilligani wixii ka dambeeya ay mucaaradka ay doorkooda ka ciyaari doonaan kulamada ka dhaca magaalada muqdisho xilli ay ka maqnaayeen kulamadii dhuusamareed ee lagu kala kacay halkaasi si kastaba haatee xasan sheekh maxamuud oo warkiisa laga dheehan kara inuusan marnaba yeeli doonin shir kale uu mucaaradka ka maqan yahay amisa milleyda siyaasadda waxa uu yidhi maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kulli waa furneyd gogoshu waana quruxsanaynaa laakiin hadda annaga dadkeennii xamar joogay ee dhuusamareeb aan tegin waaba geeddii waa idin timid armeeyaan idinka fakan ayaa ku jirnaa ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud oo markaan lugta ah ku dhegtaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo carabka ku adkeeyay in kulan kasta oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka iyo masiirka dalka soomaaliyeed ay uga qaybgeli doonaan goob kasta oo uu ka dhacayo middaasi oo muujinaysa danaynta mucaaridka ee qabsoomidda doorashooyinka dalka taladii hadday idiin soo dhowaatay armaa lugta ku dhegtaan waa nagu jirtaaye haddii muqdisho la geeyey ama garowa ka harimayno ayuu yidhi waxa uu sidoo kale soo jeediyey in hadalka doorashada laga bilaabo xilliga doorashada marka taas la isku raaco kadibna laga wada hadlo nooca doorashada dalka ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay xilligani leedahay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo jahwareer siyaasadeed u horseeday dalka islamarkaasina haddii aanan laga wada heshiinin dalka doorasho xalaaleh ka dhici karin dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo aad u caraysan oo ku wajahan amaba ka degay deegaanka uu dhiig badan ku daatay maalmihii lasoo dhaafay halkaasina dagaal xooggan uu ka dhacay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta ku sii jeeda amaba ka degay saacadahan aa hadlayna deegaanka xananbuur ee waqooyiga gobolka galgaduud halkaa oo laba maalin ka hor uu ka dhacay dagaal dhiig badan ku daatay socdaalka madaxweyne qoorqoor ee xananbuur ayaa waxaa weheliya wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulkiisa iyo odayaal dhaqameed iyagoona ka ambabixi doona magaalada dhuusamareeb isla markaasina halkaasi kusii jeeda ujeedka madaxweynaha galmudug ayaa waxa ay tahay sidii kulan kula qaadan lahaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laba maleeshiyo beeled oo dagaal xooggan oo ku dhex maray deegaanada xananbuur ee gobolka galgaduud khasaaro dhaawacyo ahay ayaa ka dhashay dagaalka maleeshiyaadkaasi ahay kuwaasi oo shalay ay kala dhexgaleen ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 21aad sidoo kalena heshiis hordhac ahi ka gaareen colaadda soo noqusboonaatay dagaalka ayaa waxaa la xiriiray weerar loo adeegsaday rasaas oo maalmo ka hor lagu qaaday dad shacab ahi oo ku sugan goob maqaaxi ahi oo ku taala deegaanka mareerguur waxaana halkaasi ku dhintay laba ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen si kastaba ha ahaatee iminka aan warkan akhrinayno ayaa macquul ay tahay inuu halkaasi ka degay dhinaca kale yaa gadaalka riixaya isbeddelka lagu sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir waxa uuna magacaabay guddoomiyaal cusub warar aan helayno ayaa sheegaya in dhowaan sidoo kale la filayo in xilka laga qaado qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir waxaana hadda seefta dul saaran tahay dhowr guddoomiye degmo sida aan wararka ku helayno isbeddelka lagu sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ayaa la sheegay in uusan talo badan ku lahayn guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana looga soo yeeray madaxtooyada soomaaliya ama looga soo akhriyey in halkaasi uu isbeddel ku sameeyo guddoomiyaasha xilka uu ka qaaday cumar finish iyo kuwa uu magacaabay ayaa intaba la sheegay in looga soo yeeriyey madaxtooyada filla soomaaliya waxaana xilalkaasi madaxtooyada abaalmarin ahaan u siisay xildhibaano madaxtooyada si fiican ula shaqeeyey ilo lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegaya in cumar finish isaga oon ku qanacsanayn isbeddelkani haddana dantu ku qasabtay inuu fuliyo amarkii kaga imaanayay madaxtooyada filla soomaaliya oo haddii uu ka hor yimaado mustaqbalkiisa saameyn ku yeelanaysa madaxtooyada soomaaliya ayaa kasbasho ugu jirta siyaasiyiinta saameynta muuqda ku dhex leh dowladda gaar ahaan xildhibaanada waxaana siyaasiyiintani qaarkood loogu qanciyey in xilal laga siiyo dowladda gaar ahaan gobolka banaadir xildhibaankii ka dhex muuqda baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasna la leeyahay wiilkaaga amayna adeerkaaga qaraabadaada keenso guddoomiye degmo ayaan kaaga dhigayaa sidaasi ayuu madaxweyne farmaajo ku abaalmariyey xildhibaanadii ridig khayre ama iminkaba filla soomaaliya ku xiriirsan filla soomaaliya ayaa horey guddoomiye degmo ugu dhigtay xubno ka tirsan xoogaga wadiniyiinta ee aas-aastay madaxtooyada soomaaliya xubnahaasi ayaana loogu talagalay in xogaha degmooyinka iyo gobolka usoo gudbiyaan madaxtooyada filla soomaaliya
si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa abaalmarin siinaya xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta garabka ku siiyey in ay dhinac ugula soo jeestaan, isla markaasina waxa uu ku abaalmarinayaa degmooyinka, waxaana uu amarkaasi si xoogan u siiyey Cumar Finish. Cumar Finishna waa uu fulinayaa asigoo u cabsanaya kursigiisa.